wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19 Febraayo 2021, waxayna u tacsiyadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga mashruuciinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Labo, sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowga murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26 Febraayo 2021 oo berri. Barnaamijka dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xilsaaray guddi wadajira. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan aba la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Aad iyo aad ayaa runtii uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalana la furay maanta ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo kana garaabay. Islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiin in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oo kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walbo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yiraahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay, waatan mudaaharaadkii iyo qaabka u dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno wasiirka amniga saaxiibkay Xundubay. Waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono arrintaas, maadaama isaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dhegtaagayay shirkan intii aana soo gelin saakay midowga musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolol yiraahdo C6 Plus oo beesha caalamka ka mid ah. Shirkan unbayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga unbayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii, oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in horaa u socono ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midowga musharaxiinta hadaan nahay, xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandate-keeda xilgaarsiinta iyada inay leedahay inaanu horkaco howlaha inta dhiman, aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celino ay ahaa jirtay oo ahaad inay 4 sanaba si nabad ay ku dhacdo. Marka la waxaan u mahadcelinayaa intii dadaalka qayb qaadatay, waana maasintii wasalaamaha. Salaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi wa bacd. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegaysanaysa, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murashaxiinta ma iloobin.
intaas markaan ka gudbo runtii sida mas'uuliyiinta ugu horeey ay sheegeen halkan waxa ka dhacay wada hadal maanta laakiin sida ladii sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan dad muuqday dad aan muuqan marka markii hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkaas ka soo shaqeeyay wada hadalkan waqtiga soo socday maxay ahaato kuna soo gabagabowey bayaanka la akhriyay oo aad wada maqlayseen intaas markaan ka gudbo ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo waxaan isku hayna waa dowladnimo dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci labadaas asaas u ah waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto marka haddii aan laga wada hadlayn lagama gaari karo xal nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dultaagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah marka in dadka soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midooda murashaxiinta waxaan ka hadlayna kaliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan maxaan ku yidhaahdaa waxa dastuurku u saamaxayo inay political space heli karaan haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynaysa inay bannaanbax nabadeed samayn karaan iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii Febrar wixii dhacay dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa isla soo dhaweeyey falilaahi alxamdu ilaah ku mahadsan waxaan rajaynayna waxa waaye inay wadahadallada sii socdaan laga miro dhaliyo dadka soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda la aqbalsan yahay hore u sii soco karta sharafna u ahaa karta dadka soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas la wada fadhiyana waa taas ayaana rabnaa annaga dhinaceenna inaan ka ilaalino meesha nooga aadan uga aadna ilaahay idankiisa dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xurriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaato dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharcigoo la hareer maro marka dhammaanteen aan wada ilaalinno sharciga aan wada ilaalinno heshiisyada dadka soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan waa run dalka waxaa ka jira corona waa run waxaa ka jira amni darro laakiin iyaguna excuse uma naqan karaan xurriyaadka in la qaado excuse uma naqan karaa in dadka la caburiyo marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago qof walba meesha ku habboon uu ka istaago qofka maanta jooga biri ma joogo qofka biri jooga biri dambe ma joogo dowladnimadu sidaan ognaho waa wareegto marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay qofka aan jooginna waxa u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo marka aad iyo aad aa umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horey ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay uga warrantay howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay howl bilow ah ayay ahayd laakiin howl bilow ah uma ekeyn runtii howl uu meel fiican soo gaartay ayuu ekeed meel fiican ayayna soo gaartay inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa la sii wadi doonaa waa la sii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii iyadoo oo duruufo badan ay dalkani meel walba ka xeeran yihiin haddana in la wada hadlo
والله وذا فريستو للسود وهذا في عنتها سيدا كمونكي كموقتين وحياة بدن والسكو أفقرتي وحياة بدن والقسي وذا هذا دونا هدف قدام بيه والله وذا هيك سنيا وحويا دل كاني دور الشئني كدعضو وقت قوله وإسوف تقل كاي كدعضو مد محاكور هذا رالي اللي قوة ذي هاي والله وذا قنع سيني هاي إنا أهاتو مد أهر سيدا دل كان دقنانشي سياسة ديت يا نبض يا كرامة إن النقطة دي على أي شرعية حوج له أي كدم بيس كدرته دولة له شرعية حوج له محاك ولا ذي ده كسر ماليتنا أكو كل سوين عالم كنوا أكو كل سوين دي أليرة أنا دي أدوا من سنة هاي إن لقمة ذلك رأرتاس لكيني كرو هدي قف والبا وإسكحل ساره وكعت كاذو هذا الذي سيو إم عاطفة ذها يو وحيابها حلقة هذي يو مستقبلك أمطلن واي لقوم جو آمن كرو عاطفة يقف مالن حناقة يقف ربي تانكيس إيو قف ربي تانكود إيو محاو هاي لقوم جو آمن كرو حرجين هنا بسير كاسياسات ما انتهى كان كده عينوسين موضو سيدو كله وحن آدي يا دبوا قادين يا مبدئيا إن لسلق عطي قف كستو أو صومالية أو احترسانية وحقبه رأي قبه إن لدقيستو لا فريستو لا قنعيو وحا قبو اما وحا لا ربا ان لا دقي لو قنعيو اي مركز انو كو قنعسنين لكن ما جرتو ادي اللي يرادو مخان كو راد اي اس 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 جوبيت يا ما اس قصبت اما حوق يو مخان كو اولاد وح كو رادين انت ما جرتو دلكاني وا كيميده واي اولاد يو مخان كو راد اي حنفته واي ولالنمده اس قدرينتا استحقرينتا سنوغلاشها ايا لوجرا وانكسو عان مالني هوري هدنا وكسي عان مالي دونا هدي قال لي راد وحمر والبا نو قرن دستور كان لنا شروع الدلك اي لاده وحي مركا ان ادو عدين اما كما قن دستور كان ودا هدل اي ودا حاجود اي اسقنعين اي ودا اقل ان لغو جهيو ايا ايادنا مبدأ محو اي رسمي لسلنا ودا اقل يعني هدي قال لي رادو أيدو الإلالين هي دستور كإشروع للدلك كجرته أيدو الإلالين هي دمان وحي حقوقه أو إشروع لاس هي دستور كبحنا يان هدنه ظروفها جراه مر والبتحجرين تود أي لين وأنا اللي تحجرين دونا هدي قال لي را مركلة وحنوهم بليين يا دمان ما ذحدي مسؤولين تي مانتا هل كان مدد دار ساعدها دار وذا فديي أو هذا الكجرة عندك كسر ماليد وشيء فرحت يوناك عاوة كس إحضانه هدي قال لي رأي انت لمنا وحن رجيننا إن السيدو كالو كسوة دمسترانتو أو مهلمة بدن أو قروح بدن أي نوصو سعودان هدي قال لي رأي إلهي إلي الكيس مركلة هنبالي عن ليه دادك سوما هذي ملك السجوغات آدي آدي يا أمات سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوين ياشي هراء الدلكة madaxweynaha shaqalmudug hirshabeelle madaxweynihii hore ee galmudug musharaxiinta xildhibaanada wasiirada sanatarada ee dhamaan ka soo qayb galayaasha assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh haqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaagaya garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahay ah aan maanta halkan ku soo gabagabeysano heshiis is afagrad ah oo aan soo gudbinay statement-kaas waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo runtii igu garab istaagay inuu soo jeediyay hawshan baaxad leh oo culus inuu guto sida ugu wanaagsan waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo فرسمي قاندي سن عليدي هوشان سو فوزدي او قيبوين كسو قاتي لابد اسبوع اي قدن بيس اسبوع اي بركي قدن بيس اي سو جيران حي اللبانو اي سنطورو شعب كسو مالي دوحان لي يهي و ايدين مغانا هاي نقو سيحدا و نو مهيم امني قدالك و نو مهيم حرية القولك ونو مهم
inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo. Inta dhimanna insha Allah aan dhaxdu xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysnaydeen. Insha Allah, Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad ku sii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah, way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada, inta naga maqan dhammaan, inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirin, aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa, waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo, cudurkaanna aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koronaha ugu horreeya waxa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono maadaama uu jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan u soo wada jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaale usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa mahadsantihiin idinkana, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.